17kii Noofeembar bishan aynu dabayaaqadeeda ku jirno gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee Soomaaliland waxa ka qabsoontay doorashada shacabka kala duwan ee Soomaaliland ugu cumaamaday madaxweynihii shanaad ee dalkan hoggaamin lahaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Soomaaliland u doorteen madaxweynaha 5 sano ee soo socda hoggaamin doona gudaha dalka. Deegaanada kala duwan ee ka kooban tahay Soomaaliland waxa ka jira duruufo kala duwan iyo sidoo kale arrimo u baahan wax ka qabashadooda. wax ka qabashada baahiyaadka aasaasiga ah ee qaban shacabka kala duwan ee reer Soomaaliland ayaa iyaduna ah mid door muhiim ah ka qaadanaysa horumarka qaranka Soomaaliland. Dhalinyarada gobolka Tubdheer ee qoyahankana waxay sharaxayaan doorka ugu muhiimsan ee xukuumadda cusub ee Soomaaliland ay wax uga qaban karto baahiyaadka bulshada. Wax walba waxay ku soo bilaabmayaan in loo sameeyo qorshe. Qorshahaas dibadda fulin buu baahan yahay. Sidee loo horumariyaa kan markaan ka hadalno waxa weeye weyn marka hore la kordhiyaa dhaqaalaha weyn dhaqaalaha la kordhiyaa dhaqaalaha marka la kordhiyana dadbadna shaqaabuur baa imanaya meeshi marka koow in strategy siyaasad in la sameeyo siyaasadii inay fusho shaqaabuur in la sameeyo dabcan waxa kala soo gayay in bulshadii aqoonteedii la kordhiyo waxa soo kaliya sidee loo horumarinayaa in la helo bulsho caafimaad qabta oo shaqayn karta Soomaaliland mar hadaynu nahay arimaha bulshada meel wanaagsan baan ka taaganahay hadda laakiin waxaan u baahanahay dawladda inay makayno timi aan fariin u siinayna inay arimaha bulshada kobciso iyadoo ka kobcinaysa koow ka tahay dhalinyarada dhalinyaradu 80% dadka arimaha bulshada ka shaqeeya haday tahay inay u adeegaan dadka danyarta haday tahay inay u adeegaan dadka aafooyinka uu soo asiibay ama masiibooyinka uu ku dhacay sida abaarihi sida maciishada oo qaali garowday iyo wixii la mid ah dhalinyarada noocaas ay ka shaqeynaysa arrimaha bulshada in dawladdu ay dhiirigeliso in la sameeyo wacyigelin fara badan oo dhalinyarada lagu wacyigeliyo amniga wuxuu yahay dhinaca arrimaha bulshada hadana eegno arrimaha bulshadu waxa lagu horumarin karaa inta ugu badanna iyadoo awoodda la saaro in qaranka Soomaaliland madaxdooda iyo bulshadu ay iska kaashadaan maaragtay dhammaanba sidii loo heli lahaa baahiyaad aasaasiga oo free ah baahiyaadka aasaasiga ah ee bulshada waxaa ka mid ah maciishada ama qutul daruuriga waxay dadku ku noolaanayaan waxaa ka mid ah biyaha waxaa ka mid ah caafimaadka waxaa ka mid ah waxbarashada dadku haddii sida dunida ay waxyaabahaas adeegyadaasi ama adeegyo aad u jaban oo raqiis ah noqdaan ama adeegyo free ah ay noqdaan waa la wada noolaan karaa oo bulshada nool bay noqon kartaa sida kaliya ugu habboonan looga dhigi karana waxa weeyaan iskaashi ay sameeyaan dowladda iyo bulshadu bulshaba waxay bulsho dhigeeda ka horumartay intay kobocsan tahay tayadeeda aqooneed kor u qaadida aqoonta kala duwan ee bulshada Soomaaliland iyo sidoo kale dhalinyaraduna waxay door muhiim ah ka qaadanaysaa horumar oo qarankani ku tallaabsado isla markaasuna uu kula tartamo wadamada dhigiisa ahi waxaan soo jeedin lahayn in dowladda cusub ee hoggaamiya Muuse Biixi ay abuurto jaamacado iyo iskuulo xirfadeed dadku imka tiyari bay bartaan practical-ki iyo technical-ki oo dhan uu ka maqan yahay maadaama ay intaasiba ay naga maqan yihiin ama ay nagu yar yihiin waxaan jecel lahay inaan xoogga saarno number 1 bulshada Soomaaliland dhexdeeda in laga tayeeyo dhinaca xirfadaha oo jaamacado xirfadaha u gaarana sameeyo iskuulo xirfadaha u gaarana la sameeyo in waxbarashadii la tayeeyo marka hore sidoo kale waxbarashadii aasaasiga ahayd in laga dhigo bilaash oo qoyska aan tayartayhi uu ku helo bilaash asal ahaan waa lagu dhawaaqay laakiin functionally ma shaqeyn in la sameeyo la dardar geliyo guddidii loo jira higher education ama wax guddida waxbarashada sare oo ay shaqeyso noqoto guddi ka madax bannaan wasaaradda waxbarashada dawladnimadu waa tiirkeysu keeni kara qaybaha kala duwan ee bulshada hannaanka dawladnimada wanaagsan oo ka hana qaada gudaha dalkuna wuxuu horumariyaa badhaadhe baaxadda uu horseedi karaa guud ahaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliland dawladnimada lagu sheegayaa waxay timaadaa ama la helaa marka la helo cadaalad hoggaamiye madaxweyne cadaalad bulshadiisa ku dhaqaya cadaalad wax ku keenaya cadaalad wax ku siinaya hoggaamiyaha qaranka waxa looga baahan yahay inuu noqdo qof ku aadan go'aan qaadasho adag leh qof leh hal abuurnimo cusub oo creativity waxaan leeyahay leh
يقف له على أذيك سلام الخاصنا الله يمانته هجت صح تذكر سيدة دب برشدو سيدة دبوا فلوس وراعيات ويان حتي عيكو أركان ما ممكنو حق سرك هجاجي يجونو يكو قصبي هنيني مركا هناك مملونا جونو رقم كلام مركا وحلاي هاي هناك مملونا جون مركا هراء وينو كسر بلا ما حق حكومة السرقة ومدحوينه هو جوه هراء وينو كسر فلا وخالد بكيلي فغانا ركو حورتها يستار تيزي برعو